kusoo dhawaaw qaybta diyaarinta dab wareysiyada Adobe After Effects iyadoo la isticmaalayo qaybtan ayaan waxaan diyaarin doonaa wareysiyada ama aan ku baran doonaa sida loo siyaariyo wareysiyada TV-yada. Haddaba waxaanu samaysan doonaa ugu horreyn ama aanu soo gashan doonaa muuqaal kaasoo lagu duubay studio. Haddaba studio iyo banaan maxay ku kala duwan yihiin? Studio-gu waxyaabaha loogu baahan yahay inay diyaar ku ahaadaan ayaa waxaa ka mid ah background kalarkiisu isku mid yahay, ha noqdo mid wada madow ah ama mid wada cagaar ah, iyadoo dunida badankeed ay isticmaalaan mid cagaar ah. Haddaba waxaa inoo diyaarsan video background-kiisa cagaar ah, kaasoo shaqsi Soomaali ah. Haddii aad soo rogatay koorsadan iyadoo dhammaystiran, haddii markii aad furto folder-kan, waxaa ku dhex jira folder lagu magacaabo faylasha tababarka. Waxaa ku diyaarsan muuqaalkii la beddeli lahaa, kaasoo ah mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dalka Soomaaliya. Waxaad soo furataa Adobe After Effects, kadibna si aad u soo gashato fayl, waxaad samayn kartaa laba option: inaad fayl tagto kadibna import aad dhahdo, balse dadku waxay jecelyihiin shortcut-ka kaasoo ah Ctrl+I. Waxaan ku dhex jiraa meeshii aan kasoo rogan lahaa labadii fal ee aan raad garaysanayaa, kadibna waxaan leeyahay import. Markii ay import garaysmaan, si fudud waxaan haystaa wareysi ama MP4 wareysi ay ku qoran tahay iyo mid background uu ku qoran yahay. Waxaan soo jeedayaa midka wareysi ku qoran tahay, waxaana dul tegayaa meeshii aan composition-ada ka samaysan jiray, waana ku sii duldayn doonaa. Waxaan haystaa muuqaalka fantastiga ah. Waxaan soo gashanayaa background-ka composition-ka dhexdiisa, waxaana dhigayaa qaybta dambe ee muuqaalkayga. Waxaan ka kormarinayaa muuqaalkii background-ka aan hoos marinayaa, kadibna waxaan isla ficisiinayaa background-ka iyo muuqaalkii. Kadib waxaad tagaysaa ama aanu bilaabaynaa sida loo isticmaalo Effect and Presets. Effect and Presets markii aad tagto, kadib waxaad halka ku qoraysaa 1.2, waad soo jiidaysaa, kadibna ku dulgay muuqaalka green screen-ka wata ama background-ka cagaarka wata. Kadib markii aad ku duldayso, waxaad soo qaadaa qalinkaas cagaaran, kadibna waxaad dul tagtaa qaybta gadaale ama meesha cagaarka ah. Qalinka keli ku dulsi, waad ujeedaa automatic waxaa doormay kalarkii, waxaana baxay kalarkii cagaarka ah, waxaana soo galay muuqaalkii aan anaga haysanay. Haatan waxaad beddeshay muuqaalka dambe ee shaqsiga aad qurxinayso. Okay, maxaa kuu dhiman? Haddii muuqaalkan aad sidan ku bixiso, ma ahan asalkii waxyaabaha lagu yaqaanay TV-yada. Waxaanu soo samaysan doonaa muuqaal garaal noqda qoraal yar oo aan halkan ku qorno aad u qurux badan. Qoraalkaasi inta aan samaynayo, waxaan idin saari doonaa muusig ama waxyaabo kale. Kaston doofoon dulshisheeyaadoon doolay jacaylkii weli uu idibayaa daraartii mahad galo habinkii miyaan hurdaa nankoolayo aduunbaan kugu dhadhabayaa mahad galo habinkii miyaan hurdaa nankoolayo aduunbaan kugu dhadhabayaa daban qurxoonay waxaan dhahadan la inagoo reer dhisno dhulkii ahaan ku dhalaniyo dhagax bur degno daban qurxoonay waxaan dhahadan la inagoo reer dhisno dhulkii aan ku dhalaniyo dhagax bur degno ku dhamayno xaajada
badigo sidu adiga kadiga ana idtiyo wa aniga latupte aniga badigo sidu adiga kadiga ana idtiyo wa aniga latupte I'm not afraid.